waxaan leeyahay gudoonka baarlamaankana fuula xantiisa ma moogo hadii wax lagu xamanaayo run tahayna gudoomiye iska sax hadii ay been tahayna hadee waxaa laga rabaa mar walba baarlamaanka shakhsi xilliban daahir jeeso oo kala oo kursi dahabi lagu fadhiisii oo gudoomi lagu yiraahdaa wax aad dadka dheer tahay mala marka waxaa la rabaa inaad adiga is xisaabisid waa hadii xanta ay jirto xanta la sheegayo ay run tahay marka ana hadda ku sii dheeraan maayo laakiin in xantaas ay socoto sidaad idinka u maqashiin ayaan u maqlaa waxna waa ka arkay xan ma ah in gudoonka la xamanaayo oo la leeyahay wuxuu ku milmay muxuu ahay fulinta uu ku milmay la leeyahay wax xanna ma ah aniga daahir ah mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aana baarlamaanka la keenin naajir marka nin walbaba taasuu ka baqayaa marka saxaafad la-aan waa indha la-aan waa dhega la-aan waa urus la-aan marka guulaystaan idin leeyahay intaa kadib waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo waa ka xumahay runtii siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay dad joogo magaalada muqdisho joogo oo caasimadda joogo inay soo xaadiri waayaan waajib ayaana saaran waxaad og tihiin dastuurkii dalka ayaan qabyaynay oo afar cutub oo ka mid ah muxuu ahay intaan ansixinay 11 cutub oo kale ayaan meelna ku sheegay shuruucyo badan oo dalka u baahnaa oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yaallaan maanta qofka xildhibaanka ah isagoo joogo aanan shirka imaanayn waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo inay tahay xildhibaan waajibkaada gudo tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo waxaa runtii hubaalla tusaale aan usoo qaato neef xoolo ah oo aada qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa oo inta garbaha ka koreysa lagu yidhi xalaal waay inta ka hooseysana xaaraan waay ma cuni kartid ee culimo ay ka fadwootay qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo waxaa hubaalla dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay in maanta shuruucda la samaynayo xataa meel loo raaco ayna jirin haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanahay lii keeno sharcigii doorashada qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka kee aan xigan doonaa marka tan shakiga dhalinaysa waa taa taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno taasaa la rabaa inaan muxuu ahay aan iftiimino taasaa la rabaa inaan shacabka soomaaliyeed ee naga sugaya shaqado inaan midkayno bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo